xilli ay gobollo ka mida dalka ka bilowdeen howlgallo lagula dagaalamaya kooxda al-shabaab ayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo ka duulaya arrimahaasi waxay maanta booqashay indhayndhayna ku tageen isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiiradan oo ay isbitaalka ku soo dhaweeyeen madaxa hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga Dhame Cabdi Fataax Maxamed Cabdi iyo agaasimaha guud ee isbitaalka xoogga laba xidig leh Dr. Saadam Cabdullaahi ayaa ugu horreyn dhageystay warbixin guud oo xaaladda isbitaalka ku aadan. Intaasi kadibna waxa ay guda galeen kormeer saacado qaatay oo ay ku kala bixiyeen qaybaha kala duwan ee isbitaalkaasi uu ka kooban yahay. Wasiiradan ayaa intii ay kormeerka ku jireen dul tagay sariiraha ay qaybta bukaanada ka jiifaan askar dhaawac ah oo ka tirsan xoogga dalka, kuwaasoo qaarkood la sheegay inay ku soo dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey ee deegaanada badan looga qabsaday nabadiidka al-shabaab. Waxay sidoo kale wasiirka gaashaandhigga iyo caafimaadku booqdeen qaybaha bukaan socodka, shaybaarka, daawada iyo qalliimada ee isbitaalka xoogga dalka, iyagoo qiimeynaya in isbitaalkan uu noqon karo mid dabooli kara baahida caafimaad ee geesiyaasha Soomaaliyeed. Intii ay indhayndhayntu ku jireen wasiiradan xukuumadda ka tirsan, waxay sidoo kale booqdeen qaybo ka mid ah isbitaalka oo dib u dhis iyo hagaajin ay ku socoto. Wasiirada gaashaandhigga iyo caafimaadka ayaa markii ay soo gabagabeeyeen booqashadooda, waxa ay halkan oo isbitaalka xoogga gudihiisa ay ku qabteen shir jaraa'id, kaas oo ay uga warbixiyeen waxyaabihii ay ku soo arkeen waxyaha kala duwan ee isbitaalka. Wasiirka caafimaadka ayaa si gaar waxa uu sheegay in isbitaalku uu u baahan yahay adeegyo badan oo caafimaad si ciidanka xoogga dalka ee soo dhaawacma halkan loogu dabiibo, isla markaana ay uga helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Waxa uu sheegay in wasaaraddiisa caafimaadka iyo wasaaradda gaashaandhigga oo iskaashanaya ay muddooyinka ugu dhowba wax ka qaban doonaan baahiyahaas uu tilmaamay in isbitaalka ay ka dhiman yihiin. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa wasiirada, iyadoo hadafku uu yahay inaan u kuurgalno xaaladda uu ku sugan yahay isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaa la socotaan, dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana hoggaanka dagaalkaas haya. Waxaan hubinaynay xaaladooda caafimaad iyo guud ahaan waxa ka dhiman iyo waxa laga qaban karo. Guud ahaan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaal Soomaaliyeed waxay maaragtaa ka dhabeyn doontaa haddii Ilaahay yiraahdo dagaalka lagula jiro al-shabaab. Geesiyaasha xaqiiqdii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga yaabo in ay wax ku gaaraan dagaaladaas si caafimaadkooda loo xaqiijin lahaa ayuu yahay in maaragtaa aan maanta soo indhayndhayno, xukuumaddana aan uga warbixinno xaaladdu sida ay tahay iyo sida wax looga qaban karo. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo xaaladda haddu uu ku sugan yahay xaalad ka fiican, inuu ku sugnaan doono maalmaha iyo bilaha iyo sanadada soo socdo. Isbitaalka wax badan ayuu u baahan yahay oo medical supply-ga uu ka mid yahay oo aada maaragtay culays ugu jiro sida ay noo sheegeen. Wuxuu u baahan yahay maaragtay qalabayn, malahan ICU, malaha xataa meel qalliin oo maaragtay qalliinaha waaweyn lagu sameeyo. Waxaan rabnaa isbitaalkan inuu noqdo isbitaal ciidanka xoogga dalka ay ugu maarmaan, isbitaalada private-ka ay ugu maarmaan inuu noqdo ayaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa in isbitaalada private-ka wixii lagu sameyn waayo isbitaal loo soo aado inuu noqdo ayaan doonaynaa. Booqashadan ayaa waxa ay imaanaysaa xilli gobollo badan oo dalka ay ka socdaan howlgallo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay kula jiraan sidii ay al-shabaab uga saari lahaayeen deegaanadaasi, waxaana ka mid a Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanadaas oo iskaashanaya ayaa waxa ay gaareen guulo, waxayna ku xoreeyeen deegaano badan. Isbitaalkan ayaana ubuc ama asal u ah howlgalladaas, maadaama inta badan ciidanka xoogga ee soo dhaawacma halkan la keenayo. Ujeeddadana wasiiradana taas ayay inta badan daaranayd. Maxamuud Soo Faysane, warbaahinta qaranka, Muqdisho.